مدحويناها سومالي لانسيدو واركا ديباتا دي كدعضي مقالة اللاسعان ودي حارونتا قبل كسول محاسي وقوقر شايسان هدي لدورتو دورشادا اي مالما حياري ونكدي ميهي محا وقوقر شايا محابيس تهال قاسي انت مدادا اكو حران اي كميديهين سراكي شيعيدا كميلاتيريا مدقال ايو كقادي دونا ميسي حلنا بتقليوه ايو رادين دونا ورئيسي اوسي اذا عدا بي بي سي ده ايو مدحوين بيه كقهد لياري محاسي waxaan ugu horeen bal la weydiiyay su'aal u dhignayd maxaa kaaga qorsheysan laascaanood Muuse Biihi Cabdi ayaa diiday in uu faahfaahin ka sameeyo qorshihiisa magaalada laascaanood isagoo la wadaagaya warbaahinta waxaan u sheegay inay tahay mid Soomaaliland u taala oo aan qosaynin idaacada BBC da ee laga leeyahay wadamada shisheeye balse madaxweynuhu waxa uu sheegay inay tahay dhibaato ka dhacday Soomaaliland halkeeduna uu yaalo Soomaaliland hase yeeshee aan faahfaahinaynin madaxweyne Biihi oo markii lagu celiyay sida uu arko dagaalkii laascaanood ka soconayay muddo 8 bilood ah markii dambena ay lumiyeen ciidamada Soomaaliland fariisimadii halkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu arkayo wax caadi ah oo ay adduunka dhibaato ka dhacdo aanayna Soomaaliland ku koobnayn dadkii halkaasi ku geeriyooday maxaabiista la qabtay iyo soodimaha ay Soomaaliland soo lumisay ayuu madaxweyne Biihi sheegay inay tahay dhacdooyinka adduunyada isbeddelkuna uu yahay adduunyada qayb ka mid ah wanaagsanaada ama xumaade tanina aanay ahayn mid wax weyn ka ah isaga agtiisa iyo bini'aadamka agtoodaba maadaama uu dhacdooyinku ay isku daba taxan yihiin madaxweynaha ayaa sheegay inaanu haatan u jeedin laascaanood ee uu u jeedo loolan iyo hirdan doorasho oo ay Soomaaliland ku jirto marka doorashada la dhaafana waxa uu sheegay inuu jahaysanayo qorshihiisa qarsoon ee magaalada laascaanood uu ku xalinayo xaaladda ka taagan maxaabiista maxaabiista dhinacyada oo wax laga weydiiyay ayuu sheegay inay taasina tahay doorashada ka bacdi inkastoo aanu madaxweynuhu cadeynin xalka uu hayo ee lagaga go'aan gaarayo maxaabiista ku xiran magaalada laascaanood ee ay ka mid yihiin saraakiisha sarsare ee ciidanka militariga jamhuuriyadda Soomaaliland dad badan ayaa intaas ka dib qafaalooday iyaga oo iska weydiinaya su'aalo kala duwan oo ay ka mid ahayd madaxweynuhu ma dhibaatada inta leeg ayuu u arkaa wax fudud oo aan wax weyn agtiisa ka ahayn sida oo kale muxuu u cadeyn waayay qorshihiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay magaalada laascaanood si uu u helo codad badan oo taageerayaashiisa noqda oo ka qayb qaata guusha uu rajaynayo 13 November 2024 oo ay maalmo yari uu ka dhiman yihiin hase yeeshee madaxweyne Biihi ayaa ka gaabsaday dhammaan su'aalihii ku saabsanaa magaalada laascaanood iyo soodimaha ay Soomaaliland soo lumisay